madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku sugan dalka boqortooyada sacuudi carabiya ayaa kulan gaar la yeeshay dhexal sugaha dalkaasi amiir maxamed bin salmaan bino cabdulcaziis labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka xoojinta iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya soomaaliya iyo sacuudiga sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen heshiiska sharci darada ah ee ethoobiya ay la gashay maamulka somalilan arimaha dhaqaalaha maalgashiga ganacsiga difaaca iyo amniga madax banaanida soomaaliya sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay villa soomaaliya laakiin falanqeyaasha siyaasada ee gobolka ayaa qabay in sacuudi carabia ay e, hoos u dhigtay maqaamka soo dhoweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ee sacuudiga villa soomaaliya ayaa afar cisho ka horbaahisay in booqashada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay ku timi cazuumaad rasmi ah oo uu ka helay boqorka dalka sacuudiga salmaan bin cabdulcaziiz ilo kaag dhowdhow villa soomaaliya ayaa barnaamijkan u sheegay in boqor salmaan uu daqiiqadihii u dambeeyey ee qaban qaabada soo dhoweynta madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka cudur daartay in uu qaabilo wafdiga soomaaliya ilaha aan warkan kasoo xiganay waxa ay sheegeen in sababta ugu weyn ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud loogu qaabili waayey qasriga madaxtooyada ay tahay jadwalka boqor salmaan oo buuxay taasoo sababtay in daqadihii u dambeeyey wafdiga soomaaliya ay la kulmaan dhexarsugaha sacuudi carabiya maxamed bin salmaan oo ah hadda ninkay ka go-aan go-aanada sacuudi carabiya ee dibadda iyo gudaha boqortooyada labaduba intii uu socday kulanka maxamed bin salmaan boqortooyada sacuudi carabiya ayaa soo bandhigtay sida ay u garab taagan tahay midnimada iyo madax banaanida jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo ay haatan ishayaan ethoobiya oo kusoo xadgudubtay baddeeda sacuudi carabiya ayaa tilmaamay gafka iyo dhibaatada heshiiska sharci darada ah ee ethoobiya ay la seexatay maamulka somalilan kaas oo caqabad ku ah daris wanaaga iyo xasiloonida guud ee gobolka مدحوين حسن شيخ محمود أي سفر كانوا حاكوه لنا ترسن وزيرك ترسن حكومة دا صوماليا كم وزيرك مالية دا وزيرك غاشان لغا اي وزيرك غنعسيغ ومسؤولين كالي. boqortooyada sacuudi carabiya ayaa ka mid ah dowladaha carbeed ee sida weyn u taageera soomaaliya waxayna dalka ka fulisaa mashaaricyo kala duwan oo waaweyn sida ay baahisay febraayo wakaaladda wararka a f b waxaa soo saro maray loolanka u dhexeeya boqortooyada sacuudi carabiya iyo imaaraadka carabta kaas oo ku saabsan sidii ay saameen ugu yeelan lahaayeen soomaaliya iyadoo la soo xiganaya dad wargeleyn ah ayaa la sheegay in sacuudiga uu aada saro ugu qaaday heerka xiriirka ee soomaaliya iyo deeqaha uu ku bixiyo sibaa lagu yiri uu galaangal ugu yeesho qadiyada baddacas ee sii murugeysan imaaraadka ayaa la sheegay in uu sii korinayo tuhunka laga qabo in uu hoosta ka riixay dowlada diris ah in ay saldhigyo ku yeeshaan badda soomaaliya sida wakaaladu ay ku doodeyso sacuudiga ayaa isna la sheegay in dowladda federaalk soomaaliya uu kala hadlayo sidii uu garab ugu siin lahaa in ay soo iibsato hubkii ugu horeeyey bisha december ee sannadkan ina ku gud jirna ee labada kun iyo afar iyo labaatanka